عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلامة صحابتي إذا ما توحوا تشالنج كأفراد ويان إن شاء الله مركا وحان سارة يقو أنيتو نصار دونا إيكيو بحر برئيان هرقادة هذي حدان نصارة مركا وحان إذن لي إذن كان مركا إذن تسيه السيسة إن شاء الله وحان أركي قبل بضن أوسن لسو حريرين أوسن أقانسي وحلو قولو أيقا برتان مركا إن شاء الله إذن كان دادال كين أسمي سنوكم هسنتين أنا كان وصو دادال دونا إنتي تبرتي إيه تهاي een xalay ci kale markaan soo galay video markaan soo galay sirtay kale ee xisaabsantay iyo maahan inaan yani iska gabaan faantay yani waa idinka baa idin tusinaya yani gabdho waxa jirtaan arkay oo la saxareen ee een la saxareen dahay marka hore si fiican sirtay maan u hayaajin jirin laakiin balse bariya markaa adiga aan soo galay videoga waxaanu baranay sidii een waxaanu baranay sidii loo hagaajiyo sirta qaabasho waxas dhan waan ku maasantaa la wada idinka ayaa mahadasay todan een ilaahay u sugnaatay markii hore mar labaadna waxay idin leeyahay waa mahadsantiin daawashad aad daawateen oo iyo sameysteen oo haddana i tusteen sida aad u sameysteen sida wanaagsan ila socoteen dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantiin gabdhaha kalena oo ii soo sheegeen yacni dhaheen waan barteen waxay idin leeyahay mahadsanin daawashad aad videogee daawanaysay marka waxaa maanta waxaa challenge afaraad una soo dhawaada insha allah soo sameyn doono la socda sida roobka أنا تقول أنا تيام سهر دونا إن شاء الله قانا نستعمل دونا ما لكن وحاسسي هرمري ما رك لا تسي هرمري كني تيام أيام حاسس خلاص سهر بيكوز مهمة وحاول قو أم استعمله إني وح قصي هو صيف قو أما كان استعمل الصح هل قو أنت استعمل شيء كلي لجمت هو صرت وحين قن الصح هو يعني وحن واحد نسنا عمل فهمتي خريصة soo muhiim marka waxa muhiim ah inaad isku daydid inaad laba go inaad seertid inaad isku daydid insha allah hal go intaad seertid oo keliya ma noqonaysa maxaa laki kale wax qurux badan ma noqonaysa isku daya inaad laba go inaad seertaan dibna ma lahan hadii isku soo waxa hadii labada go isku wasaqoobaan waa la dhaqi soomaan kulli laba goori waa la dhaqi lahaa sax marka hala dadaalo marka idinka idin soo geliyo wanaaga aan idinku soo gelina ayaan doona inaan iyo barataan sax waa walaashiin oo mulki qaali oo idin barayso sidii aniga ma aqaano oo u bartay run ahaanta aniga waxay barama lahan oo maxal sarad saana loo sameeya saana loo saara inta laga sameya waxa waa waxa aniga maskaxdeeda ka keensanaya oo aniga isbaray waa ma fahanti ayaa idi kale idan baraa saan saareena insha allah soo yari jiidi inaa meelahan camalo kadaa keeni inshaallah ustaa ayaan saare soo saa dhowt u quruxsanaada xiya waan isleekiisinaynaa insha allah si quruxsan si ugu soo baxo oo ay u muuqato inta in badan mana aqaano bustaa sida loo hagaajiyo mahanteen oo quruxdiisa arkaan waan sawir laabayna wax yar waxaa macno lahayn mahanteen guddaas kasoo laabina insha allah wax yar keliya soo laabaysin mafahamsaan hadda u laabaayo wax yar aykan wax yara kasoo laabaysin yaha guddaa soo wada laabina fadlan waxaan u rabaa un laba kalar ayuu leeyahay kalar kaneyto iyo kalar kaneyto ayuu leeyahay soo waxaas yar bisaan rabo inaan la arko waa arkaysaan sahlaasanina halahaas kelin baan rabaa ilaa intaas soo gaarsiinin meeshaas looguma talagelin waa design kale looguma talagelin waa annada fashion weyaan annada fashion fuumulki qaali ahe ya hoo bixina marka sidan ay tahay markay hadda sidan ay marka hadda sidan ay tahay halaas kasoo laabtin een go'cad ayaan halkaas ka gelinay because go'cad waxaan u doortay waxay tahay barkimihii barkimaha jiraan aan
حاجة دين عجيز كسار دونا وايت واي سوق على على يد حدا كسار دونا وين تصين إن شاء الله قعدنا وكنا سوينا سل كيسيو like this الله فقعد دون جل هاي ما شاء الله قرح واي ويا عد عد ما شاء الله عاد بقول فزنيهم وعيها عاد عاد ما شاء الله شوف بقول حسينيهم هذا وجد انسان سمينا سلمى نسحتم سلمى كان سلمى انسان سمية لحظة يا روينا كسارة لحظة يا روينا كسارة سمك وسلق ويا هاي وحير وحان سمين دون او كايند اوف راف راف عملو كلاه لكن وين تسينا وين تسينا سمك اسلق ناس سمينو سانا يا بهرين ان شاء الله سيت يعني لسه على يا هاي سلم هيك انا سلم يا لين هاي انا سلم سنة يا لين أفنت هذا كان حالي جيكي كل وحرة فرافعان وقلا كدقي وحرة فرافعان وقلا كريسة سو هذا نسمينا يا إلا أنت ويسو قارو لك وينك سو نسميسا أينكم أنا قعدت وين هوس كسوق جلست سنة أو سميسين ما فهمت قروح أقص أضحي ما كسر الله سميع قروح أقص أضحي إن عادي ما هن ما فهمت سمع كسان الله سميع فهمت سرت حتى وصل صاري ما شاء الله waxaan inta waxaan maskaxdayda ka keenaa waayey aniga istoobar aan fahantay ma ahan oo kaliya casharka ma ahan oo kaliya inaan yacni idinko yacni maxaa la kaligiin idan tusina aniga xitaa waan isbaraaya waana bartay waa waxaa maxalishii kale aada u jecel inaan sameeyo mar walba yaana waxaa fiican qofka marka wuxuu jecel inuu sameeyo suu noloshiisa hadhowti oo maxal noloshiisa wax ugu qabto samaan soo marka noloshaad wax u qabanaysa hadalaha negatifka lagu leeyahay waa inaad dhegaysanin waxyaalahaaseeto saan noloshaad u horumarisid horumarkana maasha allah waxaa ka kale waxay ku jirtaa gacantaada oo keliya ay ku jirtaa ilaahayna kula garab gale adiga marka hore dhaqdhaqaaq waa inaad samaysid waa inaad wax samaysid haddaad dhahdo keliya horumaraan rabaa waan iska fadhinayaa waxba kuma tarayso markay sidan aan had u saaro waan dhinacaan kaga gelin doonaa insha allah dhinacaan ka gelinaa si aysan iga halaabin hadda ujeedaan asxaabta sida ay noqoto soo dhameeya asxaabta geeskan keli hadda gegelini marka yu kaa halaabin si tartiib leh waa inaad si tartiib u samaysaa yu kaa halaabin si tartiib leh bas intaas kaliya ku ekaado hadda waxaan saarayna kuuniitu waxaan saarayna shila kuwan kale هذا بركيني عن سهرة يا أنت سو هذا
بسكوت طبعاً معطي يكون يتو طبعاً هدو لو مرة صارنا سأقوم بحصل صوتي دلتان سرته ما شاء الله بس روح عليك صبيح برد ان شاء الله don't worry guys وقف كاس حد سيكو صبح سلاش اسي ذيك هيا يدي كتير ان شاء الله يدي كتير يدي كتير وقف ساعت سيكو صبح asxaabta wakaas ee hadda sidee noqotay maashaallah si aan ku soo dhaweeyay goy cadaana saasa laga dhigay oo jeetaan saasina u haadaal raam fante marka waxaan idin ka tagi doonaa khayr barwaaqi bashbash ee maalintii inii wanaagsanaato assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh